balanti wacan oo wanaagsan daawada halkan waa nuxurka waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo dhacdooyin aan idin hayno waxyaabaad daabad doontaan haddii alla weyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa cabdicasiis lefte gareen madaxweynaha koonfur galbeed oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble farmaajo oo la sheegay in marar badan uu markaasi difaacay faransiisko madeera xilli markaasi la bedeli rabay madeera waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay calaaqaadkaasi ka dhexeeya isaga iyo madaxweynuhu imaaraadka carabtana waxa uu soomaaliya usoo gaarsiiyey 4 duyuuradood oo gargaarsida xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran sidoo kale laygaraya shirgaraya aaraahdiinna waxay idinla tahay inay ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal halkan waa nuxurka wararka madaxweynaha koonfur galbeed ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya injineer maxamed xuseen rooble madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lefte gareen ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya inuu beegsaday maamulkiisa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku markaasi rakaataynaayo in kursi xildhibaannimo uu siiyo qof gurigiisa ka shaqeeya isagoo intaa raaciyey kuwii kale ee gurigaaga ka shaqaynayay ee gaalkacyo iyo meelaha kale kuraasta looga soo diiday maxaad isbaaru uga dhigan weysay madaxweynaha koonfur galbeed oo si qeyxan u hadlay ayaa shir la lahaa xubnaha labada gole ee dhowaan laga soo doortay beedhabo iyo baraawe 3 xubnood oo laga soo doortay koonfur galbeed ayay guddida doorashooyinka heer federaal sheegeen in ay tahay in lagu celiyo doorashadooda iyada oo habeen ka hor go-aankaasi uu warbaahinta isla go-aankaasi kasii shaaciyey xubin ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleed kirshabeelle oo isna hal xildhibaan laga reebay ayaa ka markaasi ka hor yimid go-aanka guddida vit ee markaasi arrimahaasi lagu bidhaaminayey si kasta oy xaaladda noqoto waxa uu markaasi ka hadlay cabdilcasiis lefte gareen arrimo dhowr ah waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku rakaateynayo in kursi xildhibaannimo la siiyo qof gurigiisa ka shaqeeya isagoo intaa raaciyey in kuwii kale ee gurigaaga ka shaqaynayay ee gaalkacyay meelaha kale kuraasta looga soo diiday maxaad isbaaru ugu dhigan weysay ayuu markaasi uu ku yidhi cabdilcasiis lefte gareen madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed soomaaliya oo isagu arrimahaasi jeexay ama ka hadlayay si kasta oo ay xaaladda noqoto lefte gareen ayaa u muuqday mid si caro leh ama farin caro la dirayay oo markaasi aada u hadlay waxaanuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu markaasi bidhaamiyey si kasta oy xaaladda noqoto aniga oo 20 jir ah ayaan diiday oo aan ka hor imid isbaaro qori wadato maanta aniga oo 20 jir ah lana joogo 2020-ka oo aan ahay madaxweynaha koonfur galbeed walaahi aanan aqbalayn in isbaaro ayaa ka mid ahaa hadalladiisii cabdilcasiis maxamed xasan lefte gareen madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed ee soomaaliya si kasta oy xaaladda noqoto geesta kalena xildhibaano dhowr ayaa qaatay maanta shahaadada musharaxnimo amaba xildhibaannimo waxaa ka mid ahaa xubnaha shahaadada qaatay maalintii lixaadna ay markaasi maanta tahay cabdikariim cumar xuseen oo golaha shacabka ah eber 74 kursigaasi sumadiisu tahay kuusoo baxay maxamed ibraahim nuur mucalimu oo golaha shacabka ah eber 68 sidoo kale bashiir cabdi maxamed oo golaha shacabka ah 273 faysal axmed maxamuud oo golaha shacabka ah 149 cabdulaahi xasan rooble oo golaha shacabka ah 249 saciid siyaad sirwa aqalka sare eber 9 xuseen axmed culus oo golaha shacabka ah eber 21 maxamed xasan maxamed oo isna sidoo kale golaha shacabka ah 207 ayuu markaasi isna ku soo baxay oo uu markaasi qaatay waxaana ka mid ahaa xubnihii maanta markaasi qaatay maxamed ibraahim macalimo afayeenka xukuumadda sidoo kale taliyihii hore ee booliiska soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah oo isna maanta soo qaatay shahaadadaasi markaasi baarlamaanka si kasta oy xaaladda noqoto daawadayaal saaxiibayaal waxaanu markan aynu eegi doonaa xogaha kale ee ku gadaaman barnaamij wareedkeenna farmaajo ayaa la sheegay in marar badan uu difaacay faransiisko madeera xilli la bedeli rabay xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sidoo kale ah
مشرح مدحوينة ايا كهدلي تلابادي رئيس الوزراء حكومة سوماليا كويريي وكيل كميدوغ افريكي سوماليا فرانسيسكو ماديرا وقامي حزبي ودجر ايا شيغي فرانسيسكو ماديرا دور جير او هوري او اي مركاسي معارض كوكا قد بيين اشتاكو لحريدة هبداخن كي ساحيرك الدبلوماسية دا غلافسان او دفاعي فرماج او حرير دولة لها وحاو شيغي عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الشكور إن لبا مر أو فرانسيسكو ماديرا لا بدلي لها ومدحوينة فرماج عصدي إن لا بدلين أو مركاسي لو عزب نسيو حلك وحاو نحوصي إن وكيل كميدوغ أفريكا حد أو دغمي سيحوش مدلعانا دور جير أو هوري أو معارض كوكا قد بيين أشتاكو لحدي ده هبداخن كيسا حيرك الدبلوماسية ده قلافسان يحريركا مقدقة له إيه كالاد حيا مدحوينة حلكي سيدة ماضي فرماجة يا دفاعي أما دافعي أحس مركاسي إيه ومركاسي وشي قادر حما عبد الشكور ورسامي إن حق إيكو هيان إن لبجير أو لبدل لها فرماج أو عصدي إن حلك اللو عزب نسيو مادارا سي عرفيق الدبلوماسية دكا بحسن أو آن مركاسي سريق لهين أيو إسكو سي قاوياي عدنا ميرين إيساقا يافكي سي سكوير أيو لادر حما عبد الشكور ورسامي وقامي أحس بقاسي ودجير مشرح مدحوينه عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي ايا واحد لاقلا مركاسي لا يابا كو تلمامي انت دبسنا او مركاسي امباسدور مديرا دالكا جوغي لبدلي سفير بدن او ودمد عالمكا يا قرمد ميدوبو قابلسنا سوماليا بلسان اسغا مرنبا لبدلين ويران سدح سفير او قرمد ميدوبو سوماليا او قابلسن سدح انغريس اه سدح ميدوغ يوروبا سدح سويدنا اي سدح تاليانيا او كاتيسن سفيرده مركاسي 6 بلاسكا ايا اسبدلي تضبطي سنة او مركاسي امباسدور مديرا دالكا جوغي ايو لاد احمد عبد الشكور ورسامي مدحوينها سوماليا فرماج ايا حاليتو مركا للدفاعي كان سهول جيستي وانكي رئيس الوزراء سوماليا دالكو غيري وكيل كميدوغ افريكي سوماليا فرانسيسكو مديرا كاس او مركاسي اينا بوق حوغن ايو اريما كالي كدشن يسخب غبسي اللحريرة فرماج يا روبلي امارات كعربت ايا سوماليا مركاسي وصو دري افر دو يردود دولد إماراتك عربتا ايا واحي سيدو كالي مركلة ديق قرقار سوق قارسي سي دولد سماليا تاسيو كتميد مغالد ابو الدابي سلا مركان اللو قوتا لقالي دادكا سوماليات اي ساميان ابارها ديق دن اول لقو كيناي إلا افر دياردود ايا واحا مركا سيلو وريقاي وزارة دا قرقارك يمارين تمسيبو ينكو حكومة دا فدرالكا اي سوماليا قرقارك ايا اه لحي لباتان كونتينر او يكو جران نوعي دا كالدوان ee raashinka sida ay shaacisay wasiir qadiija maxamed diiriye oo qoraal kooban soo saartay dawladda imaraadka carabta ayaan goor dhow kala wareegnay 26 container oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee raashinka waxa deeqdan si rasmi ah u la wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya axmed abuukar axmed ayay tiri wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waa deeqdii sanad oo ka timaada dalka isutaga imaraadka carabta oo hore gargaar kala duwan u soo gaarsiyay magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dawladda imaraadka waxay markaasii ay ino soo gaarsiisay deeq raashin ah oo lagu keenay 4 diyaaradood tani waa deeqdii sanad oo ay dalka soo gaarsiyaan ay si raacisay imaraadka ayaa u muuqdo inuu markaasii ku dadaalayo dib u soo noolaynta xiriirka markaasii kala dhaxay Soomaaliya kaas oo markaasii xuma shantii sano la soo dhaafay arimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo isku dhawaanshay sameeyeen xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi kadib markii uu Imaaraadka Carabta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sheegay inuu dib ugu celin doono lacag markaasii 9 milyan iyo markaasii 600,000 dollar ka Mareykanka taasii oo markaasii yana siyaabo kala duwan ay Imaaraadka Carabta uga falceliyeen iyadoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay markaasii azumaad u fidiyeen oo ra'iisul wasaaruhu gaaray dalkaasi isutaga imaraadka carabta halkaasii oo markaasii si diiran oo cajiib ah markaasii lagu soo dhaweeyay isutaga imaraadka carabta halkan waa nuxurka wararka daawade saaxiib haddii aad ku cusubtahay fadlan ku soo biiro kamid noqo daawadaash iyo saaxiibada ku xiran sidoo kale Gracious Grey aradadu waxay kula tahay in ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan idin kugu soo gudbino daawadayaal saaxiibyaal aan idin dhaafna sida iyo amaana Allah daawadayaal saaxiibyaal halkan waa nuxurka wararka.